kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo meelka furo daawo wararka ugu dambeeyay waa duhurnimo isniin ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xiriirka imaaraadka iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo cidda maalgelisa ololihiisa doorashooyinka xog xasaasi ah ayuu bannaanka dhigay si kastaba ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa eedeyn culus u jeeday madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay inta furaha fila soomaaliya uu hayo nin ajnabi ah soomaaliya xurmo ahaan ayuu yidhi wareysi xasaasiya ayuu telefishinka darsan siiyey siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahna hogaamiyaha xisbiga wadajir wareysi gaare ayaa waxa uu siiyey telefishinka dalsan ee magaalada muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira siyaasadda dalka uu marayo iyo waxyaabo kale oo quseeya dhacdooyinkii hore kuwaasi oo dhammaan ku xayndaaban siyaasadda guud ahaan soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame musharax ah ayaa su'aal geliyey madax bannaanida soomaaliya isagoo sheegay in halka laga xukumo dalka uu furaheeda hayo askari ajnabi ahay waxaana uu sheegay in goobaha ugu muhiimsan ee dalka laga maamulo siyaasad ahaan iyo go'aan ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidamada ajnabi ah ula jeeda ciidamada amisom iyadoo uu sheegay in madaxtooyada garoonka diyaaradaha xarunta baarlamaanka iyo degedda magaalada muqdisho ay gacanta ku hayaan hay-ado iyo ciidamo shisheeye kuwaasoo awoodda ugu badan ku leh maamulka fila soomaaliya waa sida uu hadalka u dhigayay madax bannaanida soomaaliya ayuu sheegay in ay bilaaban doonto marka ciidanka iyo hay-adaha shisheeye ay ka baxaan dalka soomaaliya madax bannaanideeda shaki ayaa ku jira inta askari shisheeye uu hayo furaha madaxtooyada ma jirto wax madax bannaani oo ah soomaaliya ay haysato maalinta ay askarta shisheeye ka baxaan dalka ayna talada la wareegaan ciidamada soomaaliyeed ayay bilaabanaysaa madax bannaanida ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxyaabaha uu sida gaarka ahi ugu hadlay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxaa ka mid ahay siyaasadda madaxweyne farmaajo uu sheegay in uu awood iyo caburim adeegsaday ilaa iyo haddana uu adeegsanayo waxaana uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay haatan u taagan yihiin kaalintii baarlamaanka waxaana middaasi uu sababeeyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo oo sida uu sheegay aamusiyey baarlamaankii la rabay in ay la xisaabtamaan fulinta inta ay jirto dowlad uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in dalka taladiisa iyo go'aamadooda oo idil ay gacanta ugu jirto saddex ruux oo keliya oo uula jeedo madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre iyo fahad yaasiin xilligaasi saddexdooda ayay gacanta ugu jirtaa hase ahaatee iminka labadooda ayay gacanta ugu jirtaa waxaana uu ku eedeeyey saddex mas-uul in ay isku koobeen talada oo idil isagoo sheegay in ay caburin iyo sharci ku tumasho ku kaceen intii ay saddexdooda wada joogeen cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay kulan isaga iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble dhexmari waxaana uu sheegay in uu casumaad ka helay ra-iisul wasaaraha cusub dhowaan la magacaabay waxaana uu sheegay in talosiin iyo keliya ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda waxa uu yidhi anigu kama codsan in aan is aragno martiqaadku xaggiisa ayuu ka yimid waana ka aqbalay horey ayaana isku naqaanay labadeennuba waxyaabaha aan kula taliyey waxaa ka mid ahaa in uusan isku dayin muddo kordhin oo ay doorashadu dib u dhacdo in uu isku soo dhoweeyo dadkii farmaajo uu galageeyey oo isugu jiray siyaasiyiin iyo dad shacab ahi intaba waxaan kula taliyey in uu wakhtiga yar ee uu haysto uu ka faa'iidaysto ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame mar uu ka hadlayay waxyaabaha ay ka wada hadleen asiga iyo ra-iisul wasaaraha cusub master rooble dhanka kale waxa uu ka hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xiriirka u dhexeeya asiga iyo imaaraadka carabta oo galaangal siyaasadeed ku leh soomaaliya waxa uuna sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur in uusan jirin wax xiriir ahi oo u dhexeeya isaga iyo imaaraadka carabta ma jirto wax xiriir ahi oo inoo dhexeeya aniga imaaraadka carabta mana jirto xiriirna dhex mari karaa sababtoo ah anigu dowlad ma ahi waxaa xiriir dhex mari karaa farmaajo iyo imaaraadka carabta sababtoo ah isaga ayaa ah madaxweynaha dalka in aniga iyo dowlad aan xiriir yeelanno ma ahan mid macquul ahay sababtoo ah aniga dowlad ma matalo mana ahi waxaan ahay shaqsi oo keliya ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahna musharax xilka u taagan madaxtinimada qaranka dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble oo lagu soo dhoweeyey dalkaasi kuweyt islamarkaasina si heer sare halkaasi loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble u f d oo hogaaminaya ayaa xalay waqti dambe gaaray magaalada kuweyt ee caasimada kuweyt isagoona ka qayb galayay tacsi iyo duca amiirka dalka kuweyt ee dhowaan geeriyooday sheikh sabaax wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad ayaa sheegay in uu maanta booqan doono qabriga amiirka geeriyooday ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu hambagi u geyn doono amiirka cusub ee lagu bedelay amiir sheikh nawaf bin al axmed
safarka ayaa ah kii ugu horreeyey uu roobla dalka ugu baxo tan iyo markii xilka loo magacaabay ra-iisul wasaarenimada sheekh sabaah ayaa geeriyooday 29-kii sebteembar kadib muddo uu xanuunsanaa waxaana dalkaasi lagu aasay isla maalintii xigtay 30-kii sebteembar waxa uu ahaa 19 jir safarka ra-iisul wasaare hoble ee kuweyt ayaa imaanaya iyadoo oo weli uusan soo dhisin xukuumad cusub taasoo la filayo inuu ku dhawaaqo marka uu dalka dib ugu soo laabta hase ahaatee lama oga in uu dib u soo celin doono wasiiradii ugu xubnaa ee khayr hore uga shaqayn jira hase ahaatee waxaa la og yahay wasiirada inta badan xiriir wanaagsan la lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere in aysan dib u soo laaban doonin hase ahaatee halkaasi laga arki doono wasiiro cusub oo tayo leh xog xasaasiya sababta keentay wareegtadii ra-iisul wasaare roble iyo wasiiro boobsiis ku magacaabay xilal muhiima islamarkaasina musuqmaasuq xooggan sameeyey wasiiradani oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne farmaajo fawdo iyo qas maamul ayaa hareeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya intii uu ku simaha xilka sii hayaha madaxweyne farmaajo u magacaabay mahdi maxamed guuleed qadar taasoo keentay in si boobsiis ah xilal loo magacaabo heshiisi iyo sharciyo badanna la mariyo in ku dhow muddo 2 bilood ah ayaa waxaa socday howlo sharci darra lagu tilmaamay oo isugu jiray xilka qaadis magacaabis iyo qoris shaqo oo ay ku lug yeesheen madaxda sare ee dalka waxaana ka faa'iidaystay qaar ka mid ah wasiiradii xilalka sii hayay oo iska bedelay agaasimayaashoodii guud ee wasaaradahooda islamarkaasina magacaabay xilal muhiim ahi wasiirada xilka sii hayay ee ku dhiiraday arrintani waxaa ka mid ah wasiirada saaxiibada la ahaa madaxweyne farmaajo sida siyaahayaha wasiirka qorshaynta iyo maalgashiga jamaal maxamed xasan oo ku dhaqaaqay 10-kii sebteembar 2020-ka tallaabo uu ku baabi'iyey xubhayihii joogtada ahaa ee wasaaraddiisa cabduqaadir maxamed aadan una magacaabay agaasimo cusub kadibna isbedelada uu sameeyey waxaa ugu muhiimsan inuu horaantii sebteembar 2020-ka wasiir jamaal u magacaabay saciid maxamed axmed agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddiisa waxaa kaloo tallaabadan oo kala qaaday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada sadiiq warfaa oo isna agaasimaha cusub ee wasaaraddiisa u magacaabay cabdulaahi maxamed cali xilkiina ka qaaday agaasimaha guud ee hore cabdulaahi jibriil cali horaantii oktoobar 2020-ka wareegto uu shalay soo saaray ra-iisul wasaaraha cusub maxamed xuseen rooble ayuu wasiirada xilka haya ku amray una digay in aysan wax go'aan ahi ka gaari karin iyaga oo aan la tashanin ra-iisul wasaare roble waxayna ku wajahan tahay wasiiradii xukuumaddii hore iyagoo xilka sii haya isbedelo sameeyey iyo qaar kale oo laga war helay inay ku howlan yihiin arrimo noocan oo kale ahi maadaama shalay oo warbixin xasaasiya soo saaray ra-iisul wasaaraha cusub uuna ogaaday in wasiiro badan ay arrintaasi damacsan yihiin inta xilka laga qaadin qaraabadooda ay u wada magacaabaan arrinta yaabka leh ayaa ah in inta badan wasiirada saaxiibada la ah madaxweyne farmaajo ay ku soo laaban doonaan xilalkooda sida uu sheegay madaxweyne farmaajo waxayna arrintani caddayn u noqon doontaa awoodda ra-iisul wasaaraha cusub iyo sida uu u maareeyo wasiiradii xukuumaddii xasan cali khayre dhinaca kale madaxweyne waare oo muqdisho siriqdiisii cusub ka bilaabay madaxweynaha dowladda hirshabeelle dr maxamed cabdi waare ayaa magaalada muqdisho kulan qada ah la qaatay xildhibaanada dowladda federaalka ku matala beesha xawaadle waxgaradka aqoon-yahanada dhallinyarada iyo haweenka beesha xawaadle kulanka oo looga hadlayay arrimaha siyaasadda hirshabeelle iyo tan federaalka soomaaliya kulanka oo saacado badan socday ayaa lagu soo bandhigay aragtiyo la xiriira aayaha iyo horumarka beesha xawaadle waxaana lagu ballamay kulamo kale iyagoo guddi farsamo ay ka soo shaqayn doonaan kulamadaasi oo gogol xaar u noqon doona xoojinta iyo midnimada beelweynta xawaadle si kastaba ha ahaatee xildhibaanada xawaadle ee ku matalaya federaalka soomaaliya ayaa uu qadada u sameeyey islamarkaasina halkaasi arrimo badan gurfeeyey dhinaca kale maamul goboleedyada qaarkood oo gobolladii dib ugu laabtay islamarkaasina xilli aan la magacaabin guddiga doorashooyinka qaranka muqdisho ayay gebi ahaantoodba qaarkood ka wada baxeen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftigareen iyo wafdiga hogaaminaya ayaa shalay galab dib ugu laabtay magaalada baydhabo ee xarunta gobolkaasi baay madaxweyne laftigareen iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha shaati guduud ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaana golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban dhallinyaro haween iyo waxgarad dhanka kale madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa shalay galab dib ugu laabtay magaalada duusamareed ee xarunta dowladda galmudug kadib safar shaqo oo ku joogay caasimada soomaaliya ee muqdisho halkaasi uu kaga qayb galay shirkii madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah ee lagu go'aamiyey
habraaca iyo hanaanka doorashada 2020ka 2020ka madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ugaas nuur ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka galmudug guddoomiyaha golaha baarlamaanka xubna ka tirsan labada aqal ee dowladda maamul goboleedka galmudug ee caasimadda oo halkaas iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxda maamulada jubbaland puntland ayaa sidoo kale ku sugan magaalada nairobi ee caasimadda dalkaasi kenya ololaha doorashooyinka ayaa lagu wadaa inuu ka bilowday halkaasi amaba uu ka bilowday sidoo kale waxaa keliya oo ku haray magaalada muqdisho madaxweyne waare